waxaad jirto dhibaato magaalada muqdisho gaar u ah iyo ganacsatada gobolka banaadir iyo koonfurta soomaaliya si uu u sheegay walaalka iga horeeyey kiilada bariisa ee kiilada burhay ku korartaa wixii dekedaan la saaro maahe walaxjeebkayna ku jira lalabaxaayo ma ah waxaan rabnaa marka inaan u sheegno dadka damaca qaldan qaaday ee rabo in meelaan wax jirin wax saaraan waa fiicnaa laheed inay ka warhaayaan dalka iyo maanta xaalada ku sugan yaha iyo dekedaha ku xeeran magaalada muqdisho iyo tareefada aan maalin kasta la saarinee muqdisho la saaro waxaan rabaa inaan u sheego shibilenku oo caadaystay inuunan alaabta aan la bokima karin konteynaradi ee ugu hanjabaya dadkay u bokinaayeenna inuu dib uga celinayo dekedaha transetka ay ku yaalliin tan taallo haddana la qaadala-yahadilefer orderigeedii khaasata markaan aniga ka hadlo shirkaddayda waxaa u taalla alaab tobankii bisha u fasaxneed ilaa maantana ay qaadala-dahy marki aan la hadna saacad kastana ay leeyihiin weli maahan ma hayno amarkiinna ma naqaanay cid ay amarka sugaayaan waxaan usoo dacwoonnay ilaahay baa mahad u sugnaatay subxaana qaadirah ka sukow annagu waxaan nahay ganacsato waxaana leenahay xafiis u gaara ganacsatada soomaaliyeed khaasatan midda gobolka barandire la yihaha rugta ganacsiga rugta ganacsiga waxaan joogna maalintai khamiista ilaa maantadan waxaan u fadhinaa meelaan la-nahan la-nahay waana jira naha jiraadna hayso madaxaa nagala hayaa waa iska daba wareegna sax maaha marka waxaan rabnaa inaan ka codsanno rugta ganacsiga in loo jeheeyo dadkaanu meesha ay mudan yihiin haddii wuxuu sharci yihiin hadda waxaa sheegi doono walaalaha iga dambeeyo laakiin waxaan u arkaa shakhsiyan in ay tahay damac qaldan dad businesoo anagoo kala raadinaayo say busineska kale ku saari lahaayeen bersented marka waxaan rabaa inaan arrintayda kusoo gebagebeeyo waa la qaadaleyahay documentigu dekeddana waxay ku dhowdahay inay duunto because markab kastoo wiig kasta yimaado kun contaynaro wadaa markay isu timid saddex markab isbuucii hore saddexna ay kan timid waxaad dareemi kartiin culeyska dekeda duqda ah ee aan haysan daryaelka gaar ah dareemi karo suuqyadii magaalada muqdisho dhibkaa ka jiro danyarta dhibaatoon iyo dadka cooshashka ku nool waxaan rabaa inaan ku soo koobo warkeyga ummadda ilaahi u gargaara culeyska hayana allah ka qaado wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah asalam caayku matulla barakatuwaxaan halkaan maanta u nimid oo ganacsatada magacaygu wacaa caabi xirsi aadan sidaa maaragtay muxuuha ay hore u maqasheen waxaan halkan maanta u nimid oo ganacsatada soomaaliyeed isu keenay dhib haysta dhibkaasu kama haysto xagga dowladda wuxuu ka haystaa mxuua shibinada alaabta linka ka keena dabadda ayuu ka haystaa dhibkaasu iyo dad ganacsato ah oo magacyo la baxay oo shibil ah ayagu magac ganacsato isku sheegay oo u samaysay tariifooyin gaara oo ka baxsan canshuurta dowladda oo sharciga ah oo dadkii markay rabaan inay badeecadii la baxaan la yidhi inaad bixisaan maane ma baxayso alaabtiinu dhibaatadaas ayay ka cabanayaan ganacsatadu ilaa saddex kun oo konteynar baa dekeda ku jirta oo lagu soo dallacay qeymahaas aan ahayn midkii sharciga ahaa cabashadaas ayaa isu keentay ayaday ka cabanayaan waxaan baaq u diraynaa kuwa sidaas sameeyey in ay ka tanaasulaan in waxaan sharci yahayn oon canshuurta dowladda waafaqsanayn oo waxa la isku ogayo curfiga aan waafaqsanayn ay ka daayaan ummadda soomaaliyeed oo awal dhibaneed oo aysan ku dhibin dekedda iyo shaqadooda dadkaanu waa dadkii canshuur bis bixinayay waa dadkii dadka u gargaarahayay waa dadkii jidadka duma mataqaanaa dhisayey waad ogtehen cid walbana way ka warqabtaa waxaan leeyaha baaq baan u dirayaa ka daaya oo ka daaya mar labaad iyo mar saddexaad hadhibinina dadka ganacsatada waayo dhib kasta oo lagu sameeyo badeecada waxay u gudbaysaa dadweynaha dadweynuhuna way ku cawarmayaan iyadoo abaara jiraan iyadoo colaadu jirto waxaan leeyahay ka daaya oo ka daaya dowladda waxaan uga cabanaynaa dadkaas in ay gacan bira ku qabato oo ay shaqadeeda ka qabsato oo shacabka iyo dhibaatada ay dadka ku samaynayaan ay ka joojiyaan salam alaikum ramat ullahi wabarakaatu waraaiadadka meeshaujooga waa kuligi waa slaamim salam alaikum wramatullahi wabarakaatu intaas kadib waxay la tahay war la qabaa xiemale dhibaatadan oo ganacsatada haysata ay ka cabanayaan dherega karka maxaa ka keena la kuleelka u saaran yahay waxaa isku keena waxawaay culayska haysta waaye culeyskaasu waa mid dadka u deganaya shaksiga mxu ahaye yaanyada ku geda dariiqay utegeysaa dhibaatadan magaaladan ka jirta maanta waxaan joognaa muxu ahaaye alaabta dekeda ka soo baxda inay bakaara kutegeyso boqol dollar ka badan muay tankii ولا فهم كرا علاس كلا هذا وحي مركز دولة أي قادة ناس دو وحي عشرة يو وحي أي محوها هاي دولة وحاجة ذا كسر عضي ما لو قدر سنة ولا سكوا فقسيه هاي وعشورة دولة ولا ديبي لكن وحي مد وح على أقانين ماشي أصعدان وحنو ملينا دت قدمان تروح عشرتي ماها وحي كقائلنا يا وحواي وح أو ماركت أو ماري أصعدان الله قانو أو إيتيس كمدي هاي يو حي بكرة تربضن o official aan ahayn laakiin systemka degay nin kastoo continer ku soo ra w kuley aa qoldaas qoladaasd soo dib qlwkale soo dhiibin waa albma rara wilasoo a waadmarka dowladda waaan ka rabnaa inay arintan soo dhex gasho oo xaaladan wax laga bedelo oo si fiican loo fahmo waxa meesha ka socda deda culeysaas kusoo wajahan dadki culeysa saaran wadankuna waaw amar aade ka meela ku yaal culanalama qabaan waadii wa daka wadaor ama d kory dibaat male lwaadi kar lakin mara adg gaa knoqota goa marka jambarka oo ganacsatada ka wakiila iyo ganacsatada waay ku daraan in arintan maaragtay dowlada ay maaragtay m so farageliso oo maaragtay mxuahaye waxaan soco karin meesha laga bixiy ganacsata waa kaa culys jira oo dhammaantood waaala sheegay wa kudara hada in culysku taradii ka batay oo markii cashuurtii la kordhiyey oo dowlada kordhiday kabacdi culeyso badan yimaadeen oo dad badan yimaadeen haddana ay taagan yihiin oo kuntaradii lasoo fasxi waayey oo hirkadihii la ddkdaa odmadtaadka baatay marka raiisal wasaalaha madaxweynaha gudoomiyaha baarlamanka waa kodsananaa anagu shaqadii waa wadi weynay dekadii waa xirantay waxaan laga wa waan anaa awooddan ahayn inaanna qaadi karin marka codsigan wuuu yahay in la farageliyo w gcuur og aa wii maaliaoamasaarada maaliyadda laakiin dadkaan tiladii ka bato qof walba weelka wato inna laka joojiyo ada lgtaa laagku dhacaman dowlada laakin waa dad anakanala miqo dad ganacsataa inay hawsha wadaan marka anagu codsigan wuuu yahay in dadkaas la farageliyo si dekeda ushaqeydo si dekedaha kale ganacsigu u socdo si dekedaha kale aa la tartanno codsigaasa wadna aad mahadsantiinmakaan waaa isku nimid cabasho ee qabta ganacsda gobolka banaadir taasoo ah wax hore loola hadlay oo horey u yimid taasoo madaxweynaha loo tagey madaxweynaha u joojiyo waas ma jiraan wiii wasaaradda maalida aysan ahayn o madaxweynaha u eexay inaysan jirinba hadda waaa timid markabkii yimid laba iy tobanka bisha marcln

oo alaabta maanta timid tii ka horeysay iyo mid soo hamaan intaan waa abasha waamgaas weyn waaan ka codsanaynaa wasaarada maaliyadda waaan ka codsanaynaa madaxweyneha dowladda waaan ka codsanaynaa in alaabtee nolo fasaa tan ib uitan soo sot naods cabasho ayaa ganacsatada isku keentay iyo culays jira oo ka jira dhinaca dekeda waxaa laga cabanayaa ah ka mid maahan canshuurta dowladda kamid maahan waxaa yimid dad bareyfad ah oo si kaasa raba mataqaanaa inay dano intay dowladda soo dhex maraan inay matqana dukumiyaadyaal faalsaa samaysteen raba inay ganacsatada hantidooda ku boobaan arintaas ayaa mataqaanaa ayaan ka stagooneynaa oo cabasho ka muujinaynaa waxaan u cabanaynaa marka kooaad rugta ganacsiga ayaan usoo gudbinay kadibna waxaan u gudbinaynaa golaha xukuumadda madaxweyne ugu sareeyo raiisal wasaaraha gudoomiyaha baarlamaanka iyo cidii ku shaqa leh arintaasi d kadib waaa laga samaystay shan iyo lix qol oo qqof kastaaba raba inuu mataqaanaa hanti ku qaato oo meel ay ka socdaan aan la garanayn dadkaasu ma ahan dad wasaaradda maaliyadda ama dowladda ka turjumaya waa dad raba mataqaanaa inay lacag ka dul sameeyaan ganacsatada arinkaasaan marka ka cabanaynaa waxaan leenahay dowladdu si deg degaha usoo faragelido madaxweynaha ayaa arintaa la gaarsiiyey guddi baa la sameeyey in la joojiyaa lagu ballamay way istaagilaadahay dadaa doonaya marka inay maalmood ku taajiraan oo dadka ku dhibaateeyaan oo hanti aysa lahayn qaataan waana corutn waxaana ugu horeeyo lambarwanka ah kabenyaalka shibinka qaybahooda qeybo kamida oo u horeyso maska lyr waxay kordhiyeen lacagtii eleer ork aha ay wa ku darsadeen soddon iyo laba dolar oo abayaal kale aysa abin waay keenaa ina dadkiku ijbaaa abaanabenyaaladad alasoo esiyee ganacsataa oo waaa samayaoatorhkaaadana ayaa waaa arkaa ina bsh ku leeyiiin sababtoo a waay dadki ku qabayaan inay lacagtaa biiyaan oo aabtadiaaqa lagu aio laoq aaab aikaasmarwaaaga diga hiiadaaaata msl in laga digtoonaado ganacsataa ina si gooniya abanigaaisha ku hayso wayaalaa noocaaoorhnkakuaqaqa ayaan ka digaynaa waaan mar labaad iyo mar koobaad mataqaanaa mar kooaad iyo marka labaad gudbinanaa mataqaanaa madaxweynaha raisal wasaaraha arrinkaa inay si degdeg usoo fargeliyaan waxay noqotay inbdekdii alaabta laga soo saari waayo dad shibilis mataqaana oo nala mida inay lacagana dul saartaan osoo samaystaandumentiyaal arinkaasaan maanta mataqana ganacsato isugu timid culayskaasaa haysta way ganacsa waayeen alaabta waa lasoo saari waayey ayaabaha aan ka cabanayno oy kamid yihiin lacago nalku soo dallacay dekedda oo ganacsatadu ay qabaan geysay oo meel aan u weynay dad annaga nala mid ah oo ganacsato ah ay wataan ama siyaasiyiin ah waxaan kala hadalna madaxweyneha arrintaas wuu naga aqbalay welina way socotaa waxaana noo loga qabanaya arinkaasi shibilaynada oy koow ka tahay marceline waxaan ka cabanaynaa marka dowladda aan ujeedinaynaa inay naga qabato dadka danaha goonida ah ganacsatada ka dhex samaynaya kartoonka annagu aan ka shaqaynayno wuu soo laabtaa markaan gadno dibaan u keennaa dowladda canshuur bay naga qaadaa laakiin dadkaani jeeb gooniha ku dhecey ma soo laabanaysa lacagtan dowladdu marka waa inay yani arinkaas wax ka qabato waxaan ugu tagnay wasiiro waxaan ugu tagnay madaxweyneaan ugu tagnay intaas oo dhan way naga aqbaleen welina lacagtii way socotaa marka waxaan ka codsanaynaa dowladda